kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ku soo dhowaada Wardheer Media iyo warar goos goos ah oo aan idinka hayno dalka Itoobiya ee lugaha la sii gelaya colaadaha sokeeye. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah taliyihii qaybta waqooyi ee ciidamada Itoobiya, Jeneraal Derba Mokonnen, iyo ku-xigeenkiisii oo xilkii laga qaaday madaxweyne Trump ka Maraykanka oo isaguna Masar u sheegay inay duqeyn karto dhaamka ay isku hayeen dowladda Itoobiya, isla markaasina Itoobiya ay ka joojiyeen deeqihii ay siin jireen maadaama ay heshiiskii ka baxday dalka Itoobiya. Waa sida hadalka loo dhigay: maxay ahayd sababaha ay korontadu uga maqnayd magaalada Jigjiga iyo hareeraheeda? Iyadana waynu ka hadli doonaa kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ka soo jeeda qoomiyadda Amxaaradu 4 Oktoobar uu ku dhawaaqay in ay qoomiyadda Amxaaradu waajib tahay in ay ishubeeyaan Amxaarada, oo ka jawaabtay arrintaasi isla markaasina soo bandhigtay maleeshiya beeleedyo fara badan oo aad u hubaysan, hubka noocyadiisa kala duwanna soo gatay. Waxaan kaloo idiin haynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaan idiin haynaa waraysi ay qaaday Afmeer TV oo lala yeeshay mid ka mid ah dadka xogogaalka ama muwaadin Itoobiyaan oo ormada kasoo jeeda af Soomaaligana ku hadla, kaasi oo inoo dulmari doona sida ay xaalka Itoobiya haatan. Ugu horreyntii, taliyihii ciidamada qaybta waqooyi ciidamada Itoobiya ayaa iyo ku-xigeenkiisii ayaa xilkii laga qaaday, ninkaasi oo lagu magacaabo Jeneraal Derba Mokonnen. Waxa uu ka soo jeeday qoomiyadda Oromada, isaga iyo ku-xigeenkiisiina xilkaa laga qaaday kadib markii laga shakiyey ama dowladda Abiy Axmed ay uga shakiday in ay xiriir la leeyihiin kooxda TPLF ee Tigreega ah. Waxaana muuqata in ciidamada Itoobiya ay sii kala amni baxayaan, isla markaasina xaaladda dalkaasi ay kala shaki ku hareeyey. Ciidamada Itoobiya oo ahaa ururis markii horeba qoomiyadaha kala duwan laga soo aruuriyey ayaa waxaad moodaa inuu hadda soo gaarayo khilaafka jid iyo jaha la-aanta ah ee dalka Itoobiya ee hareeyey sannadihii ugu dambeeyeyba, tan iyo markii uu majaraha u qabtay maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kalena, Trump ayaa meel uu kaga hadlayey ama kula hadlayaa nidhaahda ra-iisul wasaarayaasha Suudaan iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi Masar kuma noolaan karto xaaladda ay ku jirto ee ku saabsan biyaha Niilka, waxayna qarxin doontaa biyo xireenka waddanka Itoobiya uu ka dhisayo webiga Niilka. Waxa uu intaasi ku horreysiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ay Itoobiya ka gooyeen mucaawanadii ay siin jireen sababo la xidhiidha, buu yidhi in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masar iyada iyo Suudaan ay kala saxeexdeen. Gebi ahaanna way joojiyeen deeqihii ay siinayeen. Arrintani ayaa jahwareer ku sii ridaysa ama culayska ku sii kordhinaysa ra-iisul wasaaraha markii horeba arrimaha murugsan ay gudaha dalkiisa ka haysteen ee Abiy Axmed. Lamana yaqaano sababta haatan ku soo aadiday in Trump uu sheego in Masar ay duqeyn karto webiga Niilka. Qodobkaasina halkaasi ayaan uga gudbaynaaye. Oktoobar 4-teedii ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Derba Mokonnen uu sheegay in ay waajib tahay in qoomiyadda Amxaaradu ishubeyso, maadaama qoomiyadihii kale ee dalka Itoobiya guud ahaantoodba ay ishubeeyeen. Haddaba baqaasi iyagoo ka jawaabaysa qoomiyadda Amxaaradu waxay soo bandhigtay maalinnimadii shalay ahayd maleeshiya beeleed fara badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, weliba hubka fudud oo u badan qoryihii hore aad loo isticmaali jiray. Waxay waddooyinka ku mareen iyagoo calankii dhargiga lagu yaqaanay ee Amxaarada lagu yaqaanay calanka Itoobiya xidigtu ka maqan tahay ahaa sida halkan idinka muuqataba wata, isla markaasina gaadiid fara badan saaran, basas dusha ka saaran, kooxa kooxa isu urursanaya. Waxaa xusid mudan in qoomiyadda Amxaarada ay haatan dagaal ka dhexeeyaan Biinshaangulka oo ay isku hayaan xuduudda, dagaaladaasi oo dad badan ku dhinteen, magaalooyinkana la isku cayirsaday. Ilaa iyo haatan
dowladda Itoobiya waxba way ka qaban weyday ciidamo kasto la geeyo iyo si kasto loo kala dhexgalo, waxaana moodaa inay xaaladaasi sii xumaanayso. Binshaangul amxaarad waxba iskagama tirayso sida xaqiiqada ah. Waxay isu diyaarinayso waxa weeye waa Oromo ama Tigray ama cidi kale ee soo weerarta. Amxaaraduna waa qowmiyad qadiimi ah oo Itoobiya in badanna soo xukumi jirtay, laakiin sannadihii dambe la karkaar weydaariyey. Sawirada idinla wadaagayno waxaa laga soo qaaday gobolka Amxaarada bartamihiisa, waana qowmiyadda Amxaarada oo isu hubaynaysa sidii ay iyagoo ka jawaabayaan idhaahdee baaqi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Damane Mokanen. Ugu dambeyntiina, maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Jigjiga iyo inta badanba dowlad deegaanka Soomaalida ka jiray koronto la-aan, iyadoo awal horeba ay biyo la-aan magaalada Jigjiga la daalaa dhacaysay ayaa haddana waxaa ugu darmaday koronto la-aan. Dowladda Mustafa Cagtar uu hogaamiyo waxa ay magaalada Jigjiga maarayn weyday in ay biyo nadiifa helaan dadweynaha ku nool dhowrka milyana. Caasimadaha la qeyrka magaalada Jigjiga, xilli xaadirkan lagama hadlo arrimaha biyaha, waxaa laga hadlaa un horumarro kale. Walow ay xusid mudan tahay in ay dhisan tahay Jigjiga oo si fiican loo dhisay, isla markaasina dowladdu ay waddo laamiyo laga hirgelinayo magaaladaasi oo haatan gacanta lagu hayo, sida uu soo bandhigay wasiirka gaadiidka, wasiirka guriyeynta Cabdifatax Sheekh Biixi oo beertiisa Facebook-ga soo dhigay sawirro uu shalay ku muujinayay in waddada laamiga ah ee hormarta jaamacadda Jigjiga dib loo habeeyey ama dib loo dhisay oo laami la saarayo. Haddana nolosha aasaasigu marka ay maqan tahay, wax kastoo aad qabatay waxay noqonayaan wax la iloobo, waayo biyaha waa nolosha aasaasiga ayay ugu horeeyaan. Biyo la-aanna waa nolol la-aan, magaalada Jigjiga waa biyo la-aan, haddana koronto la-aan baa ugu darmata. Haddaba maxay ahayd ciladaasi korontada ku timid ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay koronto la-aanta u ahayd magaalada Jigjiga? Qoladan korontada u qabirsan dalka Itoobiya waxay sheegeen inay ciladii soo gashay Galgibe 3, meesha lagu magacaabo oo korontada laga maamulo, halkaasi oo ahaan jirtay bay yidhaahdeen xoojin, waxaa ku timid cilad, waana la cilad bixiyey. Qaybihii ugu muhiimsanaa haatan waa la cilad bixiyey, inta kalena waa la israacin doonaa, ayay dhaheen war qoraala oo ay soo saareen qoladaasi shirkadda korontada ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii waxaan idinka kala dhexbaxayaa muwaadin Oromo ah oo inoo dulmara dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey dhexmaray qowmiyadaha dalka Itoobiya, nidaamka Abiy Axmed ilaa iyo haatan siduu ku socdo, iyo xogo badan oo uu la wadaagay Afmeer TV oo uu uga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Waxaan idinka dhexbaxayaa Mudane Xamse iyo muwaadinkaasi Oromada. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Nagamte, meesha la yiraahdo dhalinyarada Qeyro la yiraahdo, shan qof ayaa lagu laayay magaalada gudaheeda. Sababtaa lagu laayayna lama garanayo. Dee waxay ku xanaaqeen, dagaal baa ka socdaa walagam, meel kasta dagaal baa ka socdaa, askari farbadan baa laga laayay. Marka dib bay usoo laabteen iyaguna, dee magaalada wixii jooga dhalinyaro la arkayo oo maaragtay indhahoogii ku arkaya unbay rasaas ku fureen. Shan qof oo dhalinyaraha meeshaas lagu laayay. Mida kale, xaggan shabaq gudaheeda nin hogaaminayo meel Cada Barga la yiraahdo, Warada la yiraahdo, isna waa la khaarijiyay. Dee xagga PP-ga yuu la socdaa, ninkaasina halkaasaa lagu dilay. Mida kale, walaga gudaheeda Gimbi meel la yiraahdo, dagaal khatara ka dhacay oo dee dad fara badan ayaa laga laayay PP-ga, waa la eryaaday, waa la iska celiyey. Meel 15 ayaa laga dilay, meel Gidda Ayaana la yiraahdo, 15 baa laga dilay. Xagga kalena Gimbi meel la yiraahdona dagaal baa ka dhacay, xaggaasina 14 baa ayaa laga dilay oo dhaawacay, iyo waxa maaragtay meesha ka hararay ayaa ku jira. Marka meel kale
xagga meel gurafarda la yiraahdo xagga dhabuub ay ku xigtaa oromana way ku jirtaa halkaasi iyo xabashada ku badan oo maaragtay goojaam inta ay ka tageen halkaasi soo degeen sanadkii laba kun iyo toddoba meelahaasaan u malaynaya marka halkaasina dagaal baa ka bilaabantay xabashada maaragtay qori intaa loo dhiibay dee iyaga oo dhulka dadka oo weliba dee shacab farabadan soo dago ayaa la tagay halkaasa ayaa lasoo dejiyey berigii hore marka kuwaasaa qori loo dhiibay dadkaay u direen dadkiina way iska celiyeen iyaga dhexdooda muslimiin baa ugu badan laakiin kuwa la laayay marka shan iyo soddon qof ayaa dhimatay meel shan iyo toban iyo meel labaatan ah taasina dee weliba intaa lakala ciil ee lakala celin kari waayey waxaa la geeyey afar helicopter ayaa la geeyey dadka waxaa lagu eryanayaa helicopter rasaas baa ayay ku furayaan taasaa lagu kala elinayaa marka halkaasina taasaa ka dhacday meel kale xagga markaan kusoo noqono xagga boran iyo maguji meel la yiraahdo shalay dagaal weyn ayaa ka dhacay lix iyo soddon qof ayaa laga dilay askari ethoobia marka afari labiyo afartanina dhaawac ayay noqotay qori waxaa laga qaatay afar iyo labaatan qori oo maaragtay akegi iyo maxaa la yiraahdaa kan bkm israa'iil laga keenay afar iyo labaatan guud ahaan afar iyo labaatan ayaa laga qaatay marka waxaan ku sheegayaa laakiin guud ahaan ethoobia xaaladeedu siday xaggay marayso markaanu eegno waxaa soo socdaa civil war baa soo socdaa hadda nimba haddii matalan ethoobia gudaheeda oromiya iyo amhaarag dhexdoodii dagaal ka karaho waxii joojin karayaa ma jirto waayo xaggay u tallaabsanaysa boolis bay u tallaabsanaysaa liyu boolis bay ku tallaabsanaysaa askari ethoobia guud ahaan gebigeedaba askari ethoobia oo dhan bay soo gaadaysaa waayo nimba wuxuu xaggu u kaxeeyaa xagga dadkiisu wuxuu usoo leexanayaa marka sheekadu iminka xaggaas ay maraysaa shalay waxaan kuu soo diray xabashadii meel maaragtay sameyshaba meel la yiraahdo oo meel oromo iyo iyagu wada degaan iyay kusoo yaacayaan goojaam intaay qori laga soo gurto iyoay kusoo yaacayaan xagga maaragtay waddanka oromada marka dagaal baa iyay ku diyaar yihiin oromaduna ninkii boolis ahaa iyo ninkii kaleba diyaar buu ahaa xitaa waxay bilaabeen oo booliska oromiya ayaa bilaabay iminka habashaduna waxaas ay ka caabanaysaa waxay bilaabeen inay baabuur koogii iyo wixii maaragtay xagga habashada ka imaanaysa oo dhan inay xabad ku ridaan oo maaragtay nimba meeshuu ku arkoba xabad kusii duuro waayo iyaguna waxay kusoo socdaan addis ababa ama finfine iyay kusoo socdaan marka dhallinyaro iyo oo ninkii qoriga haysta iyo oo boolis iyo liyu boolis oo dhan baa intuu iskariyo oo maaragtay habashada ku bilaabaya waayo waxaa la arkayaa dhibaatadani iyagaa soo wadaa iyagaa maaragtay hoos joogaa oo ninkan waalan oo magaca oromo meesha ku joogo iyagaa hoos fadhiya oo siday doonaan iyay ka yeelayaan taa daraadeeda dad baa dadka oo dhan soo gashay askari oo dhan iyo boolis iyo liyu boolis iyo waxaas oo dhan marka xaaladdu sidaasaa iyay taagan tahay hadda ethoobia meesheeda maalinba maalintii ugu dambeyso markii hore waxaanu ka sheekaysan jirnay waad garanaysaa xamse markaste xaaladda dowladdu siday soo dhawaada waa mas-uul u dhashay waddanka oromiya oo xogogaal ah waxaan jeclahay barnaamijka inaad gaadhisaan bulshada khadka yar xumaa ku celi meeshaas ka sheekaysan jirnay dowladda qaabka iyadu ay ku taagan
qaalan siduu maaragtay dowladda u wado صح laakiin imika hoos bay u dhaadhacday dowladdu iyo waxa soo dhan way si dhaaftay si waxay dhaagashay dadka ay dhaagashay civilian bay iyay dhaagashay marka dadkiiba imika waxay ku socdaan dagaal ku diyaar isdiyaariyeen meel kasteba meel kasteba waxay ku diyaar yihiin dagaal dagaal baa la isku diyaarinaya hadii soomaalida hadii aad weydiiso askari ahaan qoriba waxaa laga soo qaadayaa ilaa muqdisho ayaa laga soo iibsanayaa ilaa gunder la geynaya inay maaragtay habashada qori lagu dhiseeyo meel kaste sidaasay ku socdaan oromaduna xaggee haggoogi sidaasay ku wadaan etoobiya siday ku socoto xaaladeedu waa meel ugu dambeysa ayay maraysaa marka weliba ani mid baan idin sheegayaa tan oo dhan ti ka sii daran tigreegu waad arkaysiin waad garanaysiin diyaar bay ahayn toddobaadkii horey 8,000 oo kumaando yaay maaragtay yaay soo maaragtay soo tababareen oo dhammaadkiisa dadka la tusay waad aragteen ayaan u maleynayaa marka haye soo dhawaada dhammaadtiin waa mas-uul u dhashay waddanka oromada oo inala wadaagaya xaaladihii ugu dambeeyay etoobiya haye ha telefoon baa igu soo dhaadhacaya iga raalli ahaada marka etoobiya marka tigreegna waxaa loo galay toddobaadkan gudaheeda 4 injineer oo maaragtay shiina ah ka socda oo biyaha u dhiseeyo tigray ayaa lagu qabtay Addis Ababa ayaa lagu haya intii maaragtay maxaa laga soo diray 4 drone waxa la yiraahdo oo waddanka Israa'iil laga soo diray oo tigray loo wado ayaa laga qabsaday halaag baa lahaa ayaa tigray xagga sare ayay maraysaa marka waxa kale waxaan oo dhan marka iyaguna ku soo wadaan kuwaasina diyaar bay yay ku yihiin dagaal khatar ah ka socda haddana meesha maxaa la yiraahdaa Benishangul waxay u dhaxaysaa dad oromo iyo Benishangul iyo xabashada ay u dhaxaysaa iyo tigreeguna meel bay ka soo gaarayaan oo maaragtay Benishangul ku xigaan oo jaar isku jaar ahaan yay ahaan markii horena investoriin fara badan oo tigree ayaa meeshaasi soo qabsaday oo xaggaasi degan taa daraadeeda dagaal weyn ayaa ka socdaa habeen iyo dharaar waxaa lagu taanki ayaa lagu dagaalamaya laakiin etoobiya ma sheegayso waa la qarinayaa waa la qarsanayaa meesha mar bay sheegeen 30 qof ayaanu ka dilnay qola iyo tigray ka socoto iyo waxaasoo kale ayay sheegeen laakiin imika marka sheekada markaan idiin gaabiyo xaalada etoobiya sidaas ay xaggaas ay maraysaa waxaa la yiri barigii horey dagaalkani xagga habashada ka socdo habashadu imika waad arkaysaa oromiya Benishangul tigray afar waxaan oo dhan iyaga maaragtay dadka iyagay ku socdaan waan gartay ninkii maxaa la yiraahdaa arrimaha dibadda hoggaaminaya Gadu Andargacho oo la yiraahdo maanta wuxuu facebookkiisa kusoo qoray waan ku soo diraya waad arki karaysaa annagu xaaladan weliba 2 sano oo u dambeysay xaalada etoobiya ku socoto waa habashi dhulka etoobiya in laga laayo yaa maaragtay lagu sii diyaarinaya ayuu ku yiri marka annagu inaan aamusno oo dadkayagii dhimashadii iyo maaragtay qaxda ku sugno maaha waa inaan dib u soo noqonaa ninkii maaragtay keligiisa talinayo inaan iska dhaafno oo dadkii kale oo etoobiyaan oo dhan la tashanaa buu yiri ninku marka ninku ma wasiirka dibadda ninka ku magacaabay etoobiya sidaa leh ha waan kuu soo diray waad akhrisanaysaa ama qofka maaragtay afhabasha garanayo yaad u dhiibaysaa waa lagu soo turjumi karaa sax marka waxay marayaan iyaguna way kala tageen bishan gudaheeda markii isayaas afwarki soo galay oo
markii oo isaga ku soo dhawaaday ma jirto oromo kali ayuu soo aroorsaday oo maaragtay jimma la tagay wuxuu geeyay dr abiy ninkan oo maaragtay gudaha etoobiya intuu keenay wuxuu geeyay dabrazayt yuu geeyay meeshii maaragtay dayuuradda maxaa la yihahdaa saldhiga saldhiga dayuuradda dagaalka quladan etoobiya hogaaminayso halkaasuu geeyey halkaasuu geeyey isaga iyo qolada sirdoonka eritriya oo dhan baa la socdaa bal adiga eeg ninkani wuxuu u bandhigayaa meel maaragtay adiga sirtaadii aad ka qarsoon ka qarinayso oo dhan buu dibadda u dhigayaa dadka habashadu markaas way ka dhimatay waxay yidhaahdeen waxaa maaragtay lagu soo waxaa la yidhi kaale han wada casheyno cashada loo diyaariyay maalintii isagu tagayo annagu maya annagu etoobiyan baanu nahay ayay ku yidhaahdeen doctor abiy ninkii ku-xigiinkiisa oo maaragtay ayaa ku yidhahda magema konen aniga etoobiyan baan ahay abiye buu ku odhanaya ha etoobiyan baan ahay aniga ninkaasi oo maaragtay cadowga etoobiya la casheen maayo ayuu ku yidhi siyaasa buu ku leeyahay xaggaasay marayaan ayaa siyaasa furuq markaa kii abiy axmed ku xigay baa wuxuu leeyahay ninkaas lama casheynayo halkaasay maraysaa sheekadu ninkani nin waalan oo maaragtay xabashadana way ka guurtay iminka way ka tagtay may ka hor yimideen hadda ha dib bay ku soo noqdeen way hortaaga yihiin ninku show marka bishow marka oromo bilaash baa lagu haysta ha marka sheekadu halkaasay maraysaa xagga soomaali ama somali state haddii aan kusoo noqono walaalo sheekada soomaali ishiil baa lagu hayaa sax sidii maaragtay etoobiyaanka kale maaha iminka tigreeg soo kama goynin bajetka maaragtay sanad kasta oo maaragtay sida federaalka lagu siin jiray waa sax dadkaasi kama shakinayaan shaki kama qabaan waxaa soomaaliga baa la iska ilaalinaya waa ogadenia sax ogadeniana waxaa loo dhigtay inay magaceega gebigiiba soomaali waxaa la yidhahdo oo dhan inay laga bedelo ayaa maaragtay qorsha loo dhulka laga hayaa in magaca baa laga bedelaba dhulka o dhan ba soomaaliga may soomaali maba jirtoba soomaali waa mid soomaali kaliya la leeyahay ama jabuuti iyo soomaaliya la garanaya so etoobiya soomaali laguma sheegi karo ayaa lagu yiri ayaa la leeyahay inyo maaragtay pp-ga marka heerka soo samaysatay waan kuu soo diray waad haysaa documentigaasi waad haysaa waxaasi ha iloobin niyo meel ay ku socdaan bay ayaa jirta waayahay wa waan hayaa sax kabacdi waxaa la rabaa sida dimograafiga ogadenia lagu bedelayo kaliya